دود علمیات کنی اقباطی های دشقاله دولت دا سومالی لانو نقطه استیو ریزه نوع ده لوق قبتر دلی را دادل که و حنالوگو قبته هول که های دشقاله کله دهای حرون تاسی دود دنیا های میت فرنده یا وحک قیب قلی حال دور کدلی را دا سومالی لان و حنالوگو فلان قیی عقبضها یه فرصتها شقیه لید و حنا مناسبه داسیه قیب قلی گدومیها های دشقاله وزير الدولة وزارة الشقة ياريما بولشادة وزير كوحيقينكا وزارة دي بودتشينتا قدوميا ورقا صحفيين تسولشا إيردان يراقون يهانا او ترابادان كور انتي آني فورمين دودو وحال كاسيكا اللي مداشا سينة دافوري قدوميا هايد الشقة لها الدولة دا شرماكي أحمد محمد قيلي وحانو فافاهيي كولان كاسي إسوغون حال كاسيكا حسي قدوميهو اندباتوني كايستردالي يرادا أي لدريمي دونان مروال بنا سيداني وكلا وقفا qidi doonaan in jawaabaha kooban aynu kaga saarno oo aynu ku tashanno aynu ku faaqidno aynu xal rasmi ah waaraynu leeyahayno binaadanka maskaxdooda waxa uu caajistaa maalinta ay shee walba jawaab u hesho shaqada maxaa loo raayaa maxaa loo helaa sidee loo dalacaa sidee loo guuleystaa waxaasoo dhan wax laga yaabaa hadii maskaxdaadu jawaab degdeg ah u hesho waxa meesha ka baxaya inaad jawaab kale raadiso inaad dadaalka wixii adiga kugu xidhnaa aad ka gaabiso waxa jira si aad u guuleysato waxna adiga kugu xidhan yihiin waxna bulshada aad la nooshahay bay ku xidhan yihiin waxna ilaahay bay kaaga xidhan yihiin waxa laga yaabaa markaad jawaab degdeg ah naftaada siiso inaad meesha ka saarto waxyaabo waajib oo adiga kugu yaalay oo aad ahayd inaad ku dadaasho ama aad qabato baa laga yaabaa jawaabta degdeg ah naftaada siisay inay dadaalkii iyo tacabkii u joojiso waxaan ka rajaynayaa afarta nooca suuman inay arrimahaasi hoos u galaan waxyaabaha fursadaha dalacaadeeda kordhiya fursadaha shaqo helidaada kordhiya caqabadaha ina haysta kuwaas oo dhan ina caawi iba furi noo noqdo barnaamijkani noqon maayo dhammaad ee waa bilow waxaan mar walba buurinaynaa dhibaatooyinka dalkeena yaalla inaynu kor aynu ugu soo dhawaaqno si soo gaadhsiino si aynu uga dhigano madala furan inaynu kaga tashan karno dhammaantii waad mahadsantihiin geestooda wax iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada cabdi daahir camuud iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta soolja maxamuud cabdi jaamac xuuto iyagoona u mahad celiyay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi kulankani ay dhallinyarada u soo qabanqaabiyeen awgeed wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada runtii oo maantana kulankii ka soo qayb gashay kan caawina joogta runtii oo ah garwadeenka xukuumadda dhexe in runtii baahiyaha jira oo maantana aan isla egnay runtiina ay ballan qaadeen kulamo kuwan lamid ah hay-adda shaqaaluhu ay qabanaysa runtii inay qaban doonaan in lasoo dedejiyo oo wax badan la iska weydiiyo tayada iyo baahiyaha shaqaayaa qaadi doontaa sida ku rajo weynahay qolooyin fara badan oo itixaan laga qaado imkaan ka mid yahay imkaanka la xidhiidhinaya oo halkan itixaan ku galaynaa waa ay jiraan hay-adaha dowladda hay-adaha sibirkaana iyaguna itixaanka way qaadaan run ahaantii anagu waanu ka qayb galaa kuwaana hay-adda shaqaalahana waa in la reebaa in dadka shaqada aan lagu gelin suldaan iyo caaqib iyo wasiir doona aan lagu gelin taasina way soo gabaabsanaysa maan malaynayaa imika hay-adda shaqaaluhu way abuurtay in platformkii shaqaal dadku ku tartami lahaa in la sameeyo maanta waa maalintii shaqaalaha aad iyo aad baan shaqaalaha u salaamayaa nolosha kama quusanayno waxaynu haddana aaminsannahay ilaahay inuu qof walba arsaaqo xisaab la-aan markaa inaad ficilkii la timaado markaad ilaahay tala saarato haddii aan idhaahdo ilaahay baan tala saartay oo waddada hay-adda shaqaalaha horumartaan fadhiisto o dhahdo dee ilaahay waana tala saarnay hana badbaadiyo ilaahayda kuma badbaadinayo inuu ku badbaadiyana maa soo ma laakiin wax weyn meel beerso seexo waa inaad isku kabtaa oad isku dartaa ficilkii iyo tala saarashadii ilaahay gacmaha u taag waxa ugu weyn ku bari suldaanka yar iyo caaqilka reerkiina iska dhaaf laakiin waa inaad adigu la timaadaa dadaalka iyo ilaahay cid ka weyn ma jirto balsin bal waxaas barbardhigtaa qofka soomaalida waxay ku mahmahdaa baryo badan bugto badan iyo baahi badan intaba waa la isku naca runtii waxbarashada lagama taajiro oo had iyo goor maaragtay iskuma xidhnaa tijaaradda iyo waxbarashadu laakiin shaqo wanaagsan baa lagu helaa dalacaad wanaagsan baa lagu helaa promotion baa lagu helaa waxaan garanayaa ardayda top tenka ah ee mar walba ordaysay ee dadaalaysay ee heeqsanayd ee had iyo habeen aan fadhiisan jirin ee ka mid ahayd ardada ay soo martay weli maan arag qof meel xun jooga ciyaarigelin dambe tahay
تسمع عيارو أقلن نبي نو عيارو أقلن هري لواتن كمريدة وجو هرية مالن تادمر كثوت توسط واحد قبته أيقو آمين يا how successful you are أنت هتقول هالشيءين كلو أيه حلا رالو مركو أنت حرفضني وبعندي أنت نكبرنا وإحنا مسنا هنا نام بتبادي بكرين بقى هدين نقطة حرفضني وبعهم هاي هدين نقطة ولا راح نشاه سو مالني مد هدين نقطة هاللي هنشاه ذلك كل دوني سو مالن كوا ضلول هنا يرحل يسكون نقطة يسكون قنعان وآمين تبوه الله يآمين تبوه رمي آمين تهرجيس يسكون بحضه وإلهي مركين وحيد يسنا الدجاج والبآمين تين الراعيو مركز سوك اللي سو مالنا بتبادي مدشني يا جنان اتكينا كوسويد لاتي تشوي دجن وعيدروس عبد الله اسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي جاي سومالي كيبل هرجيزه.